واحد وقامك وقاميك واحد يتعرض إلى تصبح إندني وهو قاميك واحد أحمد مدوبي وهو قاميك واحد مالي والبرهباء إلا بريو يسوي تاغي هاي وحان دونا أيا سمينا يا مركا رنتي هده وحواي محوها يعني وحلو لي يابا وملح النظام كفدرالك أيابا وسميسنابا قام حان إن دل يدولد النظام يعاسمد يدولد نحاقي أول أضل كما مشاء إني سنجل جنب لان ما أقلع عيدا قرن صوماليات إلا بسه جنب لان ما أقلع عيدا قرن صوماليات إلا بسه سادل كانوا مركا كل غنية ساكي إتوبي عدي ديال صغر دورشة حلالة وحواية وريج كواد يعني ميزان كسيدة وقمه وضدت كم معناها كو سمينا دتك اسو لكن انت وعلى الرواء طبعا طبعا عضو لو قرقرتما الرواء اللي يرادو طبعا كي قعد ارام كسيلا يا اني ما حد يو قشا واي وانا وحي عبد الفتاح اديق اذا عدا والسلام يا واي بسم الله الرحمن الرحيم ان رنتي دمال ما هلو ادل بوالا سعون اي حالد ايو ارمها كسو كرداي مربا مرخ كتن بيس جبلان لكن انو جبلان يحمل مدوغ اللي يا بمايو sawtaa qadada aad u dheer oo dalka loo degay kadib dagaaladii maxamed siyaad dalka looga saaray ee maxuu ahaa iyo arimihii oo dagaaladii qabliga ah markay dhaceen wixii ka dambeeyay ayaa dalka dad baa u qayilay ala kulli xaal u fikiray ee maxuu ahaa go'aan saday xamar dambe in aanan Soomaaliya laga xukumin oo Soomaaliya ay kala noqoto dowlado uun isbaxaysi ah oo kale sida Jaamacatul Carab oo kale yaani wadaninimadii wadankii iyo qarannimadii intaba nidaam uu sandalkaan iyo dadkiisa aysan u diyaarsanayn yaani oo federaal la yiraahdo ayaa la sameeyay lagu kaxfay weliba Soomaali inteeda kalena inay qaadato yaani waxaan xusuusanaa 2004 iyo in ay waxa ay Puntland taagnay nidaamka federaalka ah waa la qaadanaya ama shirka weynu ka baxayna oo dowlad Soomaaliyeed kama mid noqonayno ayadoo marka uu la niyad yaani la raadinayo wanaag iyo walaalnimo iyo wax walba iyo ayaa barnaamijka laakiin ujeed ayaa ka dambeeyay siyaasadda ujeedka siyaasadda ka dambeeyayna waa midka aanu maanta aragno oo ah annaga dowladaan lahay waan ka madax bannaan lahay xamar waxaan doonnaa annaga sameynayna waxaan doonnaa annaga qabsanayna marka meesha nidaamka federaalka ahaa ee la qaatay runtii waxa moodaa in uu abuuray hoggaamiye kooxeedyo madaxweynayaal ay sheeganayaan laakiin runtii waa hoggaamiye kooxeedyo ayaa dhigi kara aruu aanan ka duwaneyn nimankii hoggaamiye kooxeedyada ahaa ee shalay hawiyeed marka booskii kuwii hawiye hadda waa la maquuniyey waa la baabiiyey waa laga yacni dowladda ayaa la hoos keenay waxaad moodaa marka hoggaamiye kooxeed daarooda inay taan soo baxeen dani waa hoggaamiye kooxeed Axmed Madoobe waa hoggaamiye kooxeed maalin walba rabaa in la baryo isaguna uu taagan yahay waxaan doono ayaa sameynaya marka runtii hadda waxa waaye maxuu ahaa yacni wax loola yaaba uma laha nidaamka federaalka ayaaba u sameysnaaba qaab ahaan in dal iyo dowlad iyo nidaam iyo caasimad iyo dowlad dhexe iyo oo awood leh oo dalka maamusha inaysan jirin Axmed Madoobe marka hadda wuxuu doonuu sameynayaa biri yacni cilaaqaadkii Soomaaliya uu jaru leeyahay biri wuxuu leeyahay hadduu doono Kenyan hoos tagnaa yacni Puntland saasoo kale waxay leedahay haday doonto Itoobiyaan hoos tagnaa yacni waa un hoggaamiye kooxeedkii sidii Xaaji Muuse yacni uu lahaa oo kale maxuu ahaa dowladdaan minay bac noqotana waa bujeynaa minay bir noqotana waa la shaqeynaynaa ayagu noocyo kale waaye hadda wax kale oo waayahay mudana madaxweyne hore ee Cosoble Cali Cabdullaahi Cosoble aan hadalka wax yar ka dhexgale maxay u muuqan weyday muddaxleedkii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaaladaad xilligan ku tilmaamayso madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland hoggaamiye kooxeedkaad imanka ku sheegtay xilligaasi maxaad ugu arki weydeen ilaa taariikhda markaan dib u celino waxa qayb ka ahayd siyaasiyiintii waaweynaa ee xilligaasi u arkay sax wixii ku haysteen dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo hoggaaminaya ragaan ma aanu weligeyba sax uma aragba dowlad goboleed
madaxweyne qaldan aanu arko iyo qaabka uu rabo ninka la yiraahdo Farmaajo, laakiin marna uma arag dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland iyo waxyaabaha ay sameynayeen ama falalka ay ku kacayeen ama wadada ay ku sii socdeen mid sax inay tahay marnaba umaan aragba. Maxaa la yiraahdaa meesha sawaxaa taalla waxa waay yani waxaan rabaa haddaan kaa helana waan kula joogayaa, haddaan kaa waayana diyaaradan raacaya. Waxaan leeyahay anigu dowladda dhexe ee xamar ka jirta ay waxay sheegayso ma aqoonsani. Mar walba saasay Puntland ahayd, mar walbana Jubaland saasay ahayd. Yacni waxa ayaan dara ah haddayba hogaamiya kooxeedya daarooda samaysmayaan, waxa ayaan dara ah kuwii hawiyey in la maquuniyey oo muxuu ahaa khadka laga saaray. Sababtu waxay tahay dowladnimo looma socdo. Waxa loo socdaa waxa waaye ismul qunis, waxa loo socdaa waxa waaye in dowladda jirtaa markay tallaab qaadaysabilmaalan iga raalliaho. Yacni maxuu ahaa doorasho qof iyo cod ah oo yay u daran tahay, yayse gooni ugu roon tahay, mahawiyay gooni ugu roon tahay, ma xasan sheekhay gooni ugu roon tahay, ma waxay u daran tahay daarood miyay u daran tahay doorasho qof iyo coda haddii dalkaana halaga qabta la yidhaahdo ninka ka cararaya muxuu uga cararayaa? Horta ma qabsoomi kartaa? Waqtigii ma lahaynaa? Bal aan ka shaqayno, bal aan isku dayno, bal aaway madaxweynowna tus qaabkaad rabtaa inaad ku hirgeliso. Waqti intee leegaad u haysataa? Intaba maalinna ma dhicin. Maalinkii koowaad ee xasan sheekh la doortay ayuu dini inta baxay isagoo gafuurka tuuraya ka degay meesha la yidhaahdo waxuu ahaa Garow. Wixii ka dambeeyana dowlad dhexe wax shaqaa kuma uusan lahayn. Yacni marka lagamaba hadlinba weli doorasho qof iyo coda lagamaba hadlin. Saan rabo ma yeelaysaa? Soomaaliya jiri mayso? Soomaali haddaysan jirin markay yar u daran tahay. Waayahay mid baro inaan ku weydiiyo Cusoble, marka laga hadlayo doorasho cod iyo qof, dabcan siyaasiyiinta inta ugu badan way ka siman yihiin in la aado balse heshiis wadareed laga wada gaaro markay siyaasiyiintu siyaasadda banaanka ka joogaan. Go'aanadii ka soo baxay golaha wadatashiga qaran ee maamulka Jubaland uu qaadacay, go'aan iyagu u gaarna ay qaateen, inta ugu badan shirarkii dhacay Puntland qayb maysan ka ahayn shirarkaasi dhacay golaha wadatashiga qaran, madax hore oo dood qabteen way jireen. Haddii dowladda federaalka ku saxan tahay doorasho cod iyo qof go'aankeeda, siday ku dhici kartay Puntland oo golaha ka maqneed in kaliya lagu qancay afar maamul iyo dowladda go'aanadoodu inay sax yihiin? Adeer, horta waxa weeye anigu waxaan rabi lahaa cid inta suba iga qancisa oo tiraahda maxaa la yiraahdaa doorasho qof iyo cod ah hadday dalka ka dhacdo, yacni muxuu ahaa reer hebel waa khasaaraya oo waa laga badan yahay, oo waa maxuu ahaa laga dhaqaale badan yahay, waa laga abaabul fiican yahay. Marka saa daraaddeed reer hebel keliya ayaa qabsanaya. Yacni haddii ciddii igu qancisaan anigu horta rabi. Laakiin doorashadu heshiis ma baahna? Doorashadu heshiiska dastuurkay ku qoran tahay. Haye, waxa dastuurka ku qoran ma inaan ku doodna Soomaaliya inuu wadankan magaciisa Soomaaliya yahay maanta? Yacni ma inaan ku doodnaa calanku inuu buluug yahay oo xidig shangeesooda leeyahay? Ma inaan ku doodnaa 2019-20 soo doodaasi ma taagneen? Hadday dastuurka ku qoran tahay, hadday taagneyd yacni tabarta iyo waqtiga waxa ay markaa saamixi waayeen waa meeshooda waaye. Laakiin haddii ay maxuu ahaa doorashadii yacni maanta madaxweynihii dalka joogay ee la doortay hadduu leeyahay waa qabanayaa, waana suura gelinayaa oo uu waqti hore weliba bilaabay inta loo yiraahdo in la yiraahdo aad qaabkee u qabanaa. Puntland xasan sheekh ku suban karaa, ma Jubaland xasan sheekh ku suban karaa, warma Koonfur Galbeed xasan sheekh ku suban karaa? Maya, ujeedku ma aha marka waxa waaye doorasho qof iyo cod ah oo popular ah oo dalka laga qabtaa. Waxay u baahan tahay cidda kusoo baxayso madaxweyne ku noqonayso inay mustawaheedii gaarsiisan tahay, inay muxuu ahaa yacni sumcadeedii leedahay. Marka rag aanan meeshaa gaari karin waxbasoo helaya. Haddii la yiraahdo ikaan hay-adooyin warka, haddii la yiraahdo maxuu ahaa yacni doorasho qof iyo cod ah la qabanaya dad aanan meel la gaarin,
أيها وحي الروان إني شلونق وحلا يراه شلونق واتقن صوما هيا يعني وحلا يصدر درع هيا إني مركة طبعا طبعا عد طبعا طبعا عد يشني طبعا عد أو أيها الآن إني أنت يصدر درع أي ننسى خصوص صاران وصن باربان دورا دورشة حلالة وحواية وريج كوان يعني ميزان كسيدة وقم وضدتك معناها قصة ميناية دتك لكن أنت وحال الرواء طبعا طبعا عضو الوقر قرطمة الرواء والإيرادو طبعا كي يقعد أرام كسيلة يا عليك محادي وقرشة هاي دتسا وضع الرواء وهاي وأنا المركة وأنا قصو قدو مدحويري يعني بنت اللي قول لغنا وحال الرواء المركة النظام كاس الوحي اللي صوماليا الرواء وهي هاي ضدبا وحليهين هدي دولدي الدحاق يما مولدي قارع كلا سعودان كوكلا أو مانديت كهراك قد ما دام الدحلاتك sida koonfur galbeed iyo galmudugna laga yaabi karo iyaguna in culaysyo siyaasadeed ay deegaanadu ka soo kordhaan maadaama ay jiraan siyaasiin kale oo han kale maamuladaas waxa ba suuragal ah in tendadii markala dib loogu laabto waxa si ma ku muuqdaan ifafalaha wallahi ariga waxa ay muuqdaa Soomaali aanan doolin sideeda barnaamba inay hore u socoto haye hore u socoshadu way dib badan tahay waa dalcad la fuulayo waxay rabtaa adkaysi waxay rabtaa dhiranaan waxay rabtaa muxuu ahaa dulqaad waxay rabtaa isku dayid ayuu baahan tahay laakiin hadana la doonay marka hore in loo saxo loo socdo hadana la doonay dalka xaaladda uu ku jiro inuu ka baxo hadii la rabo in muxuu ahaa gobol walba iyo dowlad goboleed waxa la yiraahdo ay sameysan in muxuu ahaa yaani meel walba oo dhil iyo koox inta iska haysto ay ayuu say doonaan يعني عدي دونان أدوك اللحر إيران وحي دونان تيدان وحي دونان سمايان وردان كانوا ولا بابية نظام كفدرال كأهلا وهي واحد بابية دالكا نظام فدرال أو أنا الحكمة إسنين كنت لأن ما أقول عيدا قرن صوماليات إلا بسو جب لأن ما أقول عيدا قرن صوماليات إلا بسو سادل كانوا مركا كل غنية ساكي إتوبي عدي ديال صغات إذن كحمر جوجا يو قبل الله أن هو حمر قوة رئيسة كل يوم يا دفاعية يا صومالي شعبه يا دفاعية أسكري جوجا بنت لانو نقاط ماي أسكري جوجا كوفو بمحوا هاي يعني مثلا هذا جب لانو نقاط ماي دل كي دفاعي زي أي حتى شكل قال قلي إسكبر ده واحد كله ويا هاي مسؤولية ده يا قادنا يا مركها مدولة فدرال كا نظام كفدرالك يا دلك قربايا نظام كفدرالك انا وحا هويه او اه او اي اب لهدahay وا بونتلاند او كانت ايدانا وحا كو عياراي دلك يدانتي سكو كا او هويه اه هذا نظام كفدرالك مركا لا قادنايي وا شركي عرته 2000 سنه كمركو اها سومالي بدن با فديسو ارغي كلا غديسان لما بونتلاند او كلي ايا شركه فديساي ورت 2000 ما 2004 واي وا مركي كيه لا سوو تغي waxa ma waa federaalka nidaamka loo bedelay waxa arta lagu soo dhisay waa dawlad ku meel gaar ah ee TNG la yiraahdo transitional netherlands waa yaa national government national la yiraahdo markii halkan la tagay soo markaasi Puntland ma aheyn maamul gaar ah Puntland markaas uu iyadu waa maxuu ahaa in barnaamijkaas waa diidayba waa yahay hay dawladdi la soo dhisay waa ay diidayba waa birgi ciidid iyo salbalaar iyo halkaas ay gooni inta u baxaan yiraahdeen waxba samaysanayna wax aynaan anaga yeerinina Soomaaliya ka yeelin Soomaalinteeda ka yeelimay hal mala gaari kara oo siyaasadeed mugu muqata dadba arka mararka qaar idaaya Cali oo ma wax dadbooshido wax qarqarisido war wadankan aniga waa u dhashay xaq uu igu leeyahay ummadana waa ummadii dadkii walaalaha ahaa waay ummad Soomaaliyeed waay waxa aan arko ee dulmiga ah ee qaladka ahla inaan afka ku ballaariyo aakhirana lagu cadaabi maayo adduunka ku khasaari maayo sababtoo ah waxa waay dad aan fahamsanayn wixii ayaa xaqiiqda dadka oo la marin habaabinaya ayaa xaqiiqda nafta ogaanay wadankan nidaamka federaalka wax loogu suubi wax kale ma aheyn oo ay Puntland u horkacaysay in aanal Muqdisho oo hadda sabdal kiisale ka horeeyay waayay yaa dadkii maamulay dawladda dhexe la og yahay ayaa markay wixii isbedeleen oo hadda ba hal dhaxda taala la sameeyay
وعلى تمي ويسي كتبنا وحلا بلاوي وحوي نظام فدرالة يعني لقى اسم كله يعني لقى وحن ربنا يقول أنك هذه تلذ هذه قادنا هنا واتنا حط الشلال كل بار لها أي لا نحي محوا يعني لقى قوري وحن أبارنا هنا حقا وح قوري ويا شيء ما بوساس يحيو كجوجان يا ود أي لي إني كجوجان ما أرامي كعشان كران ما أنت صومالي حتى يشوف كتير عليك كلا وربيتو بوساس مي كتير فعن كران أرام مايا بوساس واحد لو جوجا وحواي ويل كجوجا كسمايو كان حمر جوجا كان بيدب جوجا كان بلدوينك جوجا كان جوهر جوجا أو كل جود وضع دقائق يا حدي ما شاء الله لكن نمك إسك إنت ترى يا واحد أو بحواها يعني أديه كوجود جيف كرسوني ده أنا بنت لان كرسوني صومالي لو جوجا ما هاي كرسوني أود إلا أنا بنت لان أو أي كنت دفاع عنكرت أو أي توبي خير دفاع عنكرت أما أورما أي كنت دفاع عنكرت لقومي بجوجا بنت لان مدحوري يهورة دولة جبلات كهيرشبل لا مدنى علي عبد الله يعصب له سيدو كلنا حلال قرن كسو قطعي جده هدل كسيدو وزير يوم مسؤولية كلبا ونور مييي شبل لا تي في أن راديو أبو ضمها سنتهاي مدنى أدين كامل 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 كامل